Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khayar maanta waxaan idiin hayaa haddii androidkaaga mobeelkaaga ama nuucdoon ha ahaado defaskaso aad isticmaalaysid hataad culays ka daratid, maxaa keena horta waa inaad isweydiisa maxaa keena culayskaas. Culaysyadaas horta marka hore waxaa keeno waxa la yidhaahdo kaaj, waxaa kaloo keeno trash, waxaa kaloo keeno residual files waxa ladhaho. Kaajka waxaa waaye maanta dhan waxaad furaysaa programa ayaa furaysaa, WhatsApp ayaa furtay 10 mar aa furtay, 20 mar aa furtay, Faberka aa furtay, maanta dhan waa furtaa, waad xirtay waad furtaa, email aad furtay, Facebook maanta dhan waa gelaysa, waa ka baxaysa, waa gelaysa, waa ka baxaysa. Waxaas aad sameynaysa dhan waa hawl maalmeed aad qabata waay. Waxa ka haraya koobi aa ka wada haraya, koobigaas waxay wada galayaan meel yaraa kaaj ayay wada galayaan. Waxaa jira trash ayaa jira, asana meel trash la dhahayaa jiro oo iyagana ku xaroodaan feelasha la tirtiro oo dhan ku xaroonayaan, wixii la tirtiro oo dhan meeshaas ay wada galayaan. Waxaa kaloo jira residual waxa la dhahayo feelas oo iyagana wixii feelal ama oo soo degsatay programaha ayaa dhammaantood waxay galaan mobeelkaada ay ku wada xaroonayaan. Hadda program application ayaa la soo degtay, applicationkaas koobi ayaa la socda, koobigiisa haddaada tirtirin koobigana wuu ku harayaa oo mobeelka ku dhex harayaa, applicationkana wuu ku harayaa. Marka wuxuu kaa qaadanayaa space fara badan ayaa qaadanaya, waayo labadaba space ay wada qaateen, koobiga ka haray iyo applicationkaba labadooda space ayay kaa kala qaateen. Marka sidee ayaad aad spacekaas aad u soo ceshan karaysaa waaye waxa aan ka hadlayay maanta. Waxaan isticmaalaysa adoo isticmaalayo applicationka la yidhahdo cash cleaner do speeder speed booster, applicationka la yidhahdo aad isticmaalayso kaas ayaa kaa kaafinayo. Haddii aad soo download karaysato download fara badan aad sameyso kale application aad la soo toogtay videoyaal aad la soo toogtay, waxaas dhan waxaa ka harayo feelal ayaa haraya oo feelashaas waxaa la yidhahaa cash aan lahaa. Cashkaas meel ayay galaan, meeshaas hataada ka tirtin waxaa laga yaabaa 1000 2000 in macnaha space fara badan uu ka qaato, intaas megabyte ama intaas gigabyte inay la baxaan ama GB inay la baxaan laga yaabaa oo feel. Markaan aad dareentid mobeelkaaga inuu culays fara badan soo fuulay, haddii hal program aad kiciso programka uu soo taahayo, haddii connectionkaaga aad shidid connectionka oo low yahay, maxaa keenaya? Waxaa keenaya feelasha faraha badan leh ee koobiga ay ku wada haray mobeelkaaga. Hadduu programkan la soo deg adoo kala soo degayo Google Play Store-ka, weliba waa 2017 waa la soo cusboonaysiiyey xataa. Sidaa arkaysaan waa noocan waaye. Haddii hal mar aad phone booster aad ku dhufatid, halkaa kale ku xog waxaa trash cleaner, halkaa CB cooler. CB cooler-ka isaga wuxuu inta badan qaboojiyaa. Haddii maanta dhan programa aad isticmaalayso wuu kulaanayaa mobeelka qaado, wuu kulaanayaa, ama jaajarka hadii aad ku eloodid wuu kulaanayaa, wuu qaboojinayaa. Waa fan loogu talagalay in lagu qaboojiyo. Battery saafir uu leeyahay, batterigaagu xataa wuu dhaqaaleynayaa. Wuxuu leeyahay security uu leeyahay oo xataa applicationada waad xiran karaysaa oo dadka saaxiibada waa ka xiran karaysaa. Haddaba programkan ayaan fiirinayna anigu halhal u barobeynayno, waxaan ku dhufanayna marka ugu horeysa phone booster ku dhufanayna ila fiiriye. Sidaa arkaysaan waxaanoo dhan ayuu soo qabtay, intaa dhan waa hawl maalmeeda wada qabtay, waxaana kaa qaatay haddii isku dara fiiri meeska ugu horeyso waa 63.8 megabyte oo soo qaatay, 38.8 megabyte oo soo qaatay. Waxaana dhan wuxuu kaa qaatay ii sheeg space fara badan ayuu kaa qaatay. Sidaa arkaysa halka waxaa ku qoran 317.9 ayaa ku qoran, 317.9 megabyte ayuu kaa lumiyey oo space ah. Space-ka hadda waa soo celin karaynaa markaa ku dhufano release, markaan ku dhufano hataba release ayaan ku dhufanayna la soco. Hataba sida arkaysaan wuu soo celiyey, waxaan ku dhufanaynaa booster now. Speedka ayaa haddana inkastoo hadda aan waxbaxbada aan ku noqonayno, trashka ku dhufanayna haddana ila socda. Clean Samsung sidaa arkaysaan 804 oo la socdo megabyte oo space ah ayuu lumiyey trashkan. Waa YouTube-ka maadana aad furfuraysay, feedback-ka aad maadana wax kasoo degsanaysay, mobile market-ka aad barbaarinaysay, waxaano dhan halkaasi kuwada jiraan. Waxaan dhan feelo fara badan ay lumiyeen. Sidaa arkaysaan 804 megabyte ayaa trashka galay laga helay, xasil waa tutrainer. Waxaan aaminsanaa mobeelkaaga inuu free ku noqonayo oo speedkiisana high uu ku noqonayo, waa noqonaya dib ayaa u noqonayna. Haddana waxaan ku dhufanaynaa CPU cleaner-kan,
waa qaboojinaynaa mobeelka maadaama uu kulaaday jaajar far badan ugu iloobay ama application maanta dhaa. Intaan waxay sababeen, waxaad arkaysaa dad waxaaba applicationada sababay in mobeelkaada uu kululaado. Waa kuwan shaqada far badan aad qabanayso dhan waa kuwan, haddana kuul dhawna leena waa qaboojinaynaa mobeelka, sidaas ayaa u qaboojinaynaa. Waa kaasa haddana dib ayaa unoqonaynaa sidaa arkaysaan, batteriga tegeen haddana maadaama batterigan isaga waxaan u yidhi power issue oo loo diray oo soo download garay lagu dhahay, maadaama oo programkan aanu ku jirin haddana ma soo download garaysanayno. Waa ka noqonaynaa security-ga tegeenaa, security-ga baaraynaa haddana sidaa arkaysaan. Hayaari application waa application runtii dad fara badan ay aaminsan yihiin waay. Waxaa lagu leeyahay 2 milyan iyo 300 milyan oo users aaminsan programkan. Waxaan ku dhihi lahay haddii mobeelkaad aga dareemayso culays, waxaa la soo degtaa programka, la soo deg applicationka la yiraahdo cache cleaner, la do speed booster laha applicationka, la soo deg magaciisa waan ku soo weynanaya waad arki doontaa. Haddii application aad la soo toogtid, waxaan aaminsanahay mobeelkaaga inuu fudud noqonayo, weliba high uu noqonayo. Wax kasta aad soo kicisid waxaad arkaysaa isagoo high speed ah. Hataba sidaa arkaysaan, waxaa sameynay log application generated oo fara badanaa sameynay. Clipboard dadkan, clipboardka si waxba lagama helinba, marka waxaa leenahay fixed now dhahayna halkan hoose aan kula fadhinaa waa fixed now eh, lasoo wuu fixed kareeyey, waa la hagaajiyey ku dhahay sidaa arkaysaan. Hataba maadaama la hagaajiyey, halkan hoosaan fiirinaynaa scan, waxaan u diraynaa haddii memorygaada uu wax ku jira xataa waa scan karaynaynaa. La soo memoryga ayuu scan karaynayaa, securitygiisa waa high u dhahay. Waa soconaynaa maadaama waxaa dhan ay saas yihiin. Aad arkaysaan xataa applicationada waa xirin karaysaa, laakiin hadda arrin ma xirinayo application, ma xirinayay swabka. Sidoo kale waa fiirilayna waxyaabaha ku dhex jira, fiirilayna trashu waa sameynay, boostiga waa sameynay, kan one time speed wax yar aad isugu darsado. One time speedkan waxaa waaye waxaad abuureysaa shortcut, camal abuureysaa hal mar dhagsanaysaa wax dhan uu kuu qabanaa shortcut kaas abuuranay. Hadda wuxuu noogu yaalaa screenkan kusoo dhacay. Sida arkaysaan memory-ga waa kaasa, storage-ga waa kana, clean waay application manager-ka sidoo kale. Marka dib u noqosagana halkan aan kuna fadhinaa, ana aragnaysa wax lagu soo kordhiyey find new friends-kan waa ka tegeena, maadaama oo saaxiibada anaga rabin anaga hadda waqti kugu luminayno. Waxaa fiirinaynaa halkan aan ku dhufanaynaa akhyaari wuxuu leeyahay sida arkaysa in badanuu leeyahay waxaa ka raadinaya abreskiisa net boosti. Ha waxaa raadinayna wuxuu ahayay inaan internetkana aan boosti karayno si internetkaaga xabaariisu uu hay u noqdo. Net boosti ku dhufanaysaa sida arkaysaan, ila fiiriye pinkiga waa 130 soo dhigay, downloadkani waxaa waaye 257 megabyte waay ama mb. Hadda arkaysaan uploadku waxaa waaye 1.47 booster dhehna, marka waa booster. Hadda halkaa la soco 0.25 network speedki oo umaraya ila firsha uu booster kareeyey. Sida arkaysaan 100% ayuu booster kareeyey, sababtoo ah asaaba boostigiisa fiicnaaba. Marka laga hadii kaaga oo boostigiisa waxbaay oo macnaha networkiisa oo low ahay, wax badan ayuu ku siinayaa. Hadaba programkan aad arkaysaan waxaa la do spruce aan isu weynayo, magaciisa waa kana sida arkaysaan do speed booster lahaa aan ku noqono saakaasaka do speed booster ku qoreysaa. Hataba programkan ayaan doonaa inaan idinla qaybsado intaa casharkan cashar lamid aan ku gaari doono. Waxaan idinkaga tegayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.